waxaanu walaalayaal khubadeenna ku taaban doonaa qiimaha iyo qaayaha iyo qadarka ay culimmadu leeyihiin ee ilaahay siiyey iyo doorka iyo kaalinta ay kaga jiraan mujtamacooda iyo hawlaha laga doonayo ee iyaga looga fadhiyo iyo xuquuqda ay ku leeyihiin ummaddooda xayan kaanuu aw amwaata waa marka ay nool yihiin iyo marka ay geeriyoodaan qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi baro oo cilmiga shareeca rabbi baro wuxuu sidaa ku noqday waarithan xaqiiqiyan limiiraasi nabiyina almustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu si toosa u dhaxlay oo u qaatay dhaxalkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu hayaa hanti ummadeed hanti qaran haddii la dhaha way ka weyntay waa hanti ummadeed ummadda islaamku hantiday lahayd ee rasmiga ayaa ku soo wareegay waxaa laga doonayaa inuu qiimaha ogaado inuu qadarkaa ka warhayo inuu ogaado inuu ka tegay shaqsi caadiya oo u noqday hanti weyn oo ummadeed mid haya waa waarith nebiguna wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam wa ina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama wa inamaa warasu lcilm kol hadduu miiraaskaa dhaxlay waxaa fuulaya mas-uuliyaad waaweyn mas-uuliyadda ugu horraysaa waxa weeye inuu diinta waardiyey oo wax alla wixii qalad ee lagu soo darayo ama si qaldan loo turjumayo ama si qalooca loo tafsiirayo inuu juud ka yidhaahdo hadduu hawshaa gabana ilaahay waa weydiinaya waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna waa waajib rasmiya wey waajibka labaad ee soo raacaya waxa weeye inuu cilmiga nashriyo oo uu faafiyo af ha ku faafiyo qoraal iyo adin ha ku faafiyo wacdi iyo muxaadara ha ku faafiyo cilmiga waa inuu faafiyo ilaahay baana ka digay in la qariyo ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun dadka cilmiga ilaahay siiyey iyo galladaa qariya ee dadee ku bakhayla nacdal baa ku dhacaysa nacdashaasina dhan walba way kaga imanaysa waxaa nebigu intaa u raaciyey qowlalladana waa laga cadaabayaa halkii qarisay oo afka ana naar baa lagu qowlalayaa xadiis saxiixa oo bukhaari soo saarayo wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam man katama cilman mima yubtagaa bihi wajhu allah aljamahu allahu yowma alqiyaama bilijaami min naar qofka qariya cilmiyada ilaahay loogu dhowaada awa shareecadee ilaahay aakhira waa qowlalayaa naar buu ku qowlalayaa qowla naaroo kulul ayuu ilaahay subxaanahu watacaala ku qowlalaya walciyaadu billaah marka waa inuu cilmiga nashriyaa leylan wa nahaaran qadra almustadaac intuu awoodayo qodobka saddexaad ee soo raacayaa waxa weeye nasiixatu lumma ummadda inuu u nasteexeeyo oo wixii ka qaldan uu toosiyo shicib iyo xukuumadba shaqsi iyo kooxba ciddii qaldan waa inuu u tilmaamo wixii ka maqan ee noloshooda ka maqanna inuu ku soo kordhiyo oo u tilmaamo oo halkaasaa ka liigaysaa waxaasaa idinka maqan waxaasaa idinka yare iska hagaajiya inuu yidhaahdo waa waajib saaran waajibaadka saaran walaalayaal waxaa ka mid ah dhallaanka iyo dadka yaryar in diinta lagu kacaamiyo oo iyagoo waaweyn oo qalloocdo qalloocii ku adkaaday in la toosiyo waxa ka hawl yar oo waajibkuna kaga fudud yahay in yaraanba lagu kacaamiyo intaa waxa uu sii dheer siduu ummadda diinta u jeclaysiin lahaa ee maxaasinta diinta u muujin lahaa quruxda diinta iyo qaayaheeda u muujin lahaa naxariisteeda u muujin lahaa ballaadhnaanteeda u muujin lahaa ayaa iyadana saara waayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo laba daacin diraya
oo yaman u diraya mucaad iyo abu muusa ayuu ku lahaa wuxuu ku lahaa bashira walaa tunafira ummadda khayrka ugu bishaareeyo diinta xagga wacan uga sheega oo hadidinina wayassira walaa tucassira fudaydiya axkaamta oo ha ku adkaynin ummadda ha ku dharnaarine axkaamta u fududeeya waxay qaadi karayaan u sheega watataawaca walaa takhtalifa labadiinuna is-adeeca oo isa dhigu nuglaada oo labadiinuna ha iskhilaafina waajibaad badan baa saaran noloshooda iyagu ma laha culimmadu ee ummaddaa leh waqtigoodaanay lahayn waayo waxaanay wadaan baa wax ka weyna noloshooda intaasi walaalayaal waa waajibaadka saaran qayb ka mid a inaha ugu waaweyn ummaddana maxaa saaran ummadda waxaa saaran inay caalimka weyneeyaan oo ay ixtiraamaan oo ay qadariyaan dabcan iyagoon xadkiisa dhaafinayn isagoo xadkiisa aadaminimo aanay dhaafinayn in la weyneeyo nebigu wuxuu leeyahay xadiis saxiixa salawaatu rabbi wasalaamu calayh inna min ijlaali illaahi ijlaalu di shaybati lmuslim wa xaamili lqur'aani lghaali fiihi ghayri lghaali fiihi waljaafi canh wa ikraami alcaa'imaami lmuqsid salawaatu rabbi wasalaamu calayh nebigu wuxuu leeyahay saddex arrimood weynayntoodu saddex qolo weynayntoodu waa ilaahay oo la weyneeyey saddex qolo inaad weynayso oo aad karaamayso oo aad qadarisaa waa ilaahay ood weynaysay subxaana qofka koowaad waa qof muslima oo cirroobay raggii dumarku doono ahade qof waayeela oo cirro oo cirro gaadhay oo islaama in la weyneeyaa waa ilaah oo la weyneeyey caalimka qur-aan ruugga ah ee ilaahay diinta baray ee aan khaali ku ahayn diintii ku taraaray kana gaabin oo faasiq ahayn ee ku camal falaya in la weyneeyaana waa weyneyn ilaahay la weyneeyey xaakimka iyo imaamka muslimka ah ee ummadda diinta ku dhaqaya ama baari ha noqdo ama jaayire isna in la weyneeyaa waa ilaahay oo la weyneeyey subxaana qodobka labaad in diinta ilaahay la weyneeyo oo wixii diinta ishkaal kaa galal xaggooda loo cararo waa waajib sharciga qofka aan isagu caalim ujtayda ahayn waxa waajib ku ah inuu caalim doonto fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu rabbi leeyahy war haddaydan aqoon lahayn cidda aqoonta u la weydiiya masaladu maalintay kugu soo beeganto markiiba weydii cidda kugu dhow ee cilmi u leh laakiin gooraad dhiiqo gashay oo aad fandhaal iyo dheriba kala jebisay oo aan waxba kuu dhowrnayn sidan iyo sidanaan yeelay diintu maxay ka qabtaa waa goor dambe waa goor habsana wey marka in la weydiiyaa waa waajib waxaa kale oo waajib ku ah ummadda in laga helo koox waqtigooda siisay inay diinta bartaan oo culimmada dhaxalka ka reebaan hadday tuulo joogaan iyo hadday daabiyo joogaan iyo hadday magaalo joogaan weynba intaba waxaa waajib ku ah in la helo koox diinta baranaysa oo waqtigooda ku bixiyayo dhaxalka reeba haddii la waayo waa la wada dambaabaya waxay culimmadu gaadhsiiyeen qaryada iyo tuulada laga waayo mufti diinta ilaahay la weydiin karo way dambaabayaan xoolahooda ay ahayd intay iibiyaan inay dirtaan wiil ka mid a dhallinyaradoodu caqli leh intuu ku maqanyayna inay mid kale u yeedhaan oo ay lacagtooda siiyaan nahalkaa noo joogo wixii diinta alla uga baahanno ayaanu ku weydiinaynaa waa waajib sharciga hadday ku gabood fulaanna waa dambaabayaan ilaahayna aakhira waa weydiinaya innagana balhawdkeennaa mara laga yaabo inaad boqolaal kiiloomitir socoto oo qof axkaamta salaaddu u saxan tahay ay naadir iyo dhif tahay markaa in laga barto oo cilmiga laga reebo oo weliba lagu tartamo oo wakhti la geliyaa qofka gelinayana waa u qiime ummaddana waa u qiime dhacdadan uu warinaya alimaam axmed fii musnadi tirmidi iyo abi daawuudna ay warinaya tabarina uu ku warinayo taariikhdiisa ee cajiibka u fiirso waxaa geeriyooday nebigeennii maxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh
wiilkii yaraa cabdillaahi ibnu cabbaas ee ilmaadeerka ahaaye 14 jir buu markaa ahaa. Fikrad wanaagsan baa ku soo dhacday, waar nebigii hadduu dhintay asxaabtuna way ka daba dhimanayaan waa weydiiyeen, iminkaanu cilmiga ka baran? Wiil la da'a buu ku yidhi, waar asxaabtii waa buuxaane, aynu cilmiga ka baranayna mari. Wuu ku qoslay, wuxuu ku yidhi, war yaa ibnu cabbaas, dee waad wareertay, ma abubakar iyo cumar iyo cusmaan iyo cali oo jooga ayaa wax layna weydiinaya? War ummadda ka fadhiisaniyo, umuu joojinine maalinkii uu bilaabay inuu cilmiga ka reebo oo masaajidka saxaabiga ku qabto oo dariiqa ku qabto oo guriga ugu tago, bal waxa dhacaysay goorta duhur iyo casar u dhaxaysay la qayluushado ayuu guriga hortaga. Hadduu ku garaaco waa laga furaya. Waa nebigeena adeerkii aad baa loo weynaynaya haba dac yaraadee, laakiin may dhacaynine go' buu dhigtaa guriga hortiisa uu iska jiifsadaa. Markuu hadhow soo baxo saxaabigu ayuu naxaa ibnu cabi rasuulillah, rasuulkeena adeerkii maadiyeedhidana ku iman la la alcilmu yu'ta, cilmiga waa loo yimaadaa. Markaasuu bilaabay inuu ka dhigto. Ilaahay waa kobciyey, ilaahay waa barakeeyey, caalim buu noqday. Gurigiisiyo kuyuu loogu jiro oo nin naadinayo yaa u baahan tafsiirkii qur-aanka soo buuxiya muddo markuu dhigi ura baneeya, yaa doonaya axkaamtii xadiiska soo buuxiya baneeya hadhowto, yaa doonaya in loo dhigo fiqigii, yaa doonaya caafimaadkii iyo tibigii, yaa taariikhii ayaamu naas doonaya, yaa luqada carabi, ayuu ninkii yidhi intu farta dhexda ka qaniinay, wallaahi ina haada alfata kaana acqala minni, wallaahi wiilkaa yarbaa maalintii iga caqli badnaa, maalintii haddaan maalintii waxa u baahannahay ummaddu inay dib ugu noqdaan duruusta diiniga ah, dhallinyarada in maskaxdooda la eego oo waalidku inamadiisa eego, odayaasheeni reer miyiga habayna dhaabay oo inta wiilashiisa saa u eego kuu arkay inuu yahay ka ugu firfircoon oo ugu maskax badan ayuu odhan jiray, aabbahorooda adigu diinta doono oo diinta baro, qaarna dee xoolaay u haynaya, laakiin innagu inaynu maaddiisa ugu wada baxno oo ilaahay intaasoo wiil iyo intaasoo gabdhood ku siiyo oo dhammaantood ay noqdaan ahlulmaad, ahlu maadda wada noqdaan oo aanay diinta ilaahay waxbaba ka sheegaynin, waa nusqaan. Reerkay nusqaan ku tahay, qoyskay nusqaan ku tahay, waalidkay nusqaan ku tahay. Ma waxaad garan weyd ummu Maryam caloosheeda ilmaha ku jiray nadartay, tiri innii nadartu liraxman innii nadartu laka maa fii batni muxarara fataqabbal minii innaka anta samiicu lcaliim, ilaahway ilmaha iga aqbal, masaajkan u nadariyaa caalim baan doonaya noqdo. Ilmihii baa inan ku noqday, ilaahay ow dee wiil baan mooday, masalan kaa laftiisa ayaanu ka dhigaynaa khayr. Qoyska haddii ilmi loo ilaahay loo sadaqeeyo oo loo waqfo, waqfaad maqli jirteen guri la waqfee, ilmaad waqfi kartaa, ilaahay diintiisa bartaa oo inta ubadkaaga waad kala taqaanaaye ka maskaxda wacan eegto, ilaahay diintiisa ha kuu barto. Qodobka waxaan ugu dheeraanayaa walaalayaal, subaxii markaad magaaladeenna eegtaan waxa ubada taban taabinaya ee basaska la raacinayo ee wax soo baranaya wax qalin wata iyo wax buug wataa waad fajacaysa. Inta ilaahay kitaabkiisa u socotaana waa in yar, aad u yar, aad u kooban. Ilmuhu malcaamadda markuu tegayo looma diyaariyo sida loo diyaariyo markuu iskuulka tegayo. Hadduu iskuulka markuu tegayo yara cawdu yidhaahdo madaxay xanuunaya, kini yar baa halkan looga soo qaadaa, xabaddaa ku tuuro, khayr alla, dadaal waa ku kaa. Mancaamaddan hadduu yidhaahdo wallaahi xanuun baa igu soo yar jiraa, iska seexo anaa macalinkii la hadlayay, markiiba wuxuu ogaanayaa labadan inaanay sinnayn, kaasuu deetana u dullaamayaa waa dheeliyaya. Waxaan u baahnay walaalayaal, haddii mid loo dheeliyayo in ilaahay diintiisa loo dheeliyo. Waxaa ka mid a walaalayaal oo aad iyo aad u muhiima culimmada in cirdigooda la dhowro, axyaa'an oo amwaata, waayo waa waxyaalaha lagu halligmo ee lagu baaboo. Luxuumu lculamaa'i masmuuma wacaadatu llaahi fii halki astaari muntaqisii macluuma, marka xurmay inaga doonayaan, ilaalin bay inaga doonayaan, maqal iyo dhegaysi bay inaga doonayaan, acdaada ilaahayna iyagay fokaskareeyaan. Cadowgu markuu doonayo ummad inuu u dhaco dee ilaaladu ka dila, ilaaladuna waa culimmada, iyagaa la nacsiinaya oo la dacaayadinaya oo dhallinyarada si gala loo tusayaa, marka ilaalada laga dilana iyagoo dayacan baa loo soo dhacaya.
kelmadeeda waxa dareemaysaa walaalayaal inay ku daba leedahay culimmadu gaar ahaan markay inaga wafaadaan inaga geeriyoodaan. caalimku hadduu dhinto xaqiisumu goyno, xaqiisii waxaa ka hadhay in loo duceeyo oo ilaahay dambidhaaf loo weydiiyo oo naxariis iyo janno loo weydiiyo sida qofka muslimka ee caadigaaba loogu duceeyo iyo si ka badan ayuu inaga doonayaa. waxaa kaluu inaga doonayaa maxaasinti iyo wanaagu lahaa in la muujiyo. waa nebigu si guud buu u sheegay, abrisuu maxaasina mawtaakum wakufuu can masaawiihim. nebigu wuxuu ina baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka maytidaa wanaaggooda sheega, xumahoodina ka aamusa. culimmaduna way ka xajiraan marka in waxay ku wacnaayeen la faafiyo ilaa markhaatiyadii ilaahay adduunka u joogay baynu nahay. waxyaalahay gaboodfalka waa aadamee ku lahaayeenna in laga gaabiyo, taasina waa qodobka labaad ee laynaga rabo. qodobka saddexaad wuxuu yahay booskay ku beegnaayeen in la buuxiyo, kaalintay inaga gudboonaayeen in la dayactiro aad bay muhiim u tahay. waa in la helo ajyaal kala dambaysa oo aan la tabin qofkii dhinta. qof dhinta haddii la tago ka nool ceebtii weyn. waa in la heli karo midh iyo laba iyo saddex iyo afar diyaara oo isku dayaya inay dhadhaweeyaan booskii uu ka baxay. waxaynu walaalayaal mawduuceenna u soo qaadannay mawaadicdii inoo socotay, waxaynu u hakinnay musiibada weyn iyo geerida culus ee ummadda ku timi bimowti asheekh aadam xaaji maxamuud xirsi oo aadan siro loo aqooni ogaa, sheekha weyn ee jaliilka oo geeriyooday, inaynu tacsiyeyno oo aynu u ducayno oo ummadda islaamka guud ahaan iyo soomaali gaar ahaanba uga tacsiyeyno ayaa khudbadeennu daaranay. inaynu u ducayno oo waa maalin jimce ah, in ilaahay dembigiisa dhaafana waa daaranayd, alla dembigiisa ha dhaafo. ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu su'aasha qabriga u sugo subxaanahu wa tacaala. ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu jannaadkiisii cajiibka ahaa uu ilaahay ku sooro. ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu adduunyada ka raysto aakhiro ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyo. rabbi ha inaga aqbalo subxaana. sheekha waxaa lagu xasuusan doonaa wax badan. dadkeennuna sida la yaqaano waxay ku qurux badnayn qofku intuu nool yahay in siiradiisa la baahiyo, laakiin maalinku dhintay in siiradiisa la sheego wax badan oo faa'iido ama leh. waayo qofku intuu nool yahay ayaa loo tegi karaa oo laga faa'iidaysan karaa oo wax laga baran karaa oo nasiixa iyo wax laga qaadan karaa, laakiin markuu dhinto macnaheedu waxa weeyaanuun waa sii caddayn iyo sii muujin mooyaane intuu nool yahay bay kaga qurux badnayn. sheekhow intaan ka aqaanay waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa dadkii iyagoo da'yar oo aad u yar diinta ilaahay bilaabay dacwaddana ka qayb qaatay ayuu kow ka ahaa. wuxuu ka mid ahaa dadkii loo ibtileeyee loo imtixaamay fii haada diin dacwadan xilligii siyaad barre uu maamulka hayay raggii intaasoo goor loo xidhay ayuu ka mid ahaa ilaahay diintiisa inay faafiyaan. waxaa sheekha lagu xasuusanayaa muddooyinkan dambe samafalkii faraha badnaa iyo deeqsinimadii iyo hagarbaxii uu hagarbaxayay ummadda danaheeda aad baa loogu xasuusanayaa. waxaa lagu xasuusanayaa runtii iyo dhiiranaantii aanu ka gabanaynin, wuxuu isagu xaq u arkayo aanu ka gabanayninna waa lagu xasuusanayaa. qodobka shanaad ee lagu xasuusanayaa waxa weeye awoodda uu saaray mawduuca siirada iyo aqoonta dheeriga u lahaa siirada nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. mawduucaan doonaya inaan dul istaagaana waa kaa, dadku way wada sheegi doonaan noloshiisii, dad badan oo iga badiyaa sheegi doona taariikhdiisa, laakiin mawduucaan doonayay dadka musalliinta ah iyo kuway maqli doonaaba inay ka faa'iidaystaan waxa weeye siirada iyo qiimahay leedahay. siiradu waa maxay? assiira waa siiradii iyo habdhaqankii iyo habnololeedkii nebigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxay macruuf ku noqotay assiira haddii la yidhaah waa sooyaalkii nololeed ee nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxaanay culimmadu ka soo bilaabaan qolada ugu fog, waxay ka soo bilaabaan awowgii nebi Ismaaciil markii
la keenay isagii iyo hooyadii maka la keenay qolana waxay ka soo bilaabaan awowgiisii kale Qusay ibn Kilaab qolana waxay ka bilaabaan Haashim iyo markii maamulka maka loo dhiibay qolana waxay ka bilaabaan markii aabihii uu hooyadii Aamina guursaday goorta doonta ka bilowo waxa lagu soo gabagabeeyaa maalinkii nabigu wafaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi siiradu walaalayaal waxay u taariikhaynaysaa cid ilaahay abuuray ciddii ugu fadliga badnayd oo aan cidii ka fadli badnayd laa malaa'ika walaa bashar walaa jin ciddii cid ugu qiimaha badnayd nolosheedii weyn idan waad wax la akhriyo oo la barto wixii ugu qiimo badnaa buu noqonayaa ilaan cid la abuuro ciddii ugu qiimaha badnayd baa loo taariikhaynaya marka inaad taariikhda nebiga barato oo aad dhegaysato oo aad duuxdaa waa wax aad iyo aad u cajiiba ninkii dhegaystay ama akhriyey ama bartay ayaa garanaya ma ka go'aysid waana haddaad gaadho wey haddaad gaadhood gacan u qaado ma ka fuqaysid sadiqni aniga iga rumayso ka guymaysid wax la akhriyo oo aan ilaahay kitaabkiisa hayno ka macana nagu maaray waa qodobka koobaad qodobka labaad siirada nebiga oo la barto weliba ubadka yaryar la baraa noloshooda wax weyn bay ka qabataa qalbigan yaroo madhan ayaa waxaa ka buuxsamaysa maxabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisana dib uga fuqimayso nin carbeed oo qays la odhan jiray majnuunu layla gabadh buu ku waasho mar dambaa lagu yihi waar gabadhan maa iskaga hadhi hadal cajiib buu yihi hawraar buu yihi wuxuu yihi ataanii hawaaha قبل أن أعرف الهوى فصادف قلبا خاليا فتمكن ما هان كهر أبوري قلب جاي غردنا أمرا أيوب كل جعل كيدو قلبي وأبو كل حد دايستي دبنا وقبل حكر مايو إلما هيا لا قب لا أبو محبة النبي جاي يصير ديسا نوع عساي كده جيسا دبنا لا وقف وتشين مايو هدي تشيني يسوي مدان لكن إلمي هذه وحكة لا قب لا أبو oo sheeke barali qalbigiisa lagu bilaabo oo a b c d lagu bilaabo oo aktarada caalamka filimada matala lagu bilaabo oo laacibiyada kubadda lagu bilaabo kuwaasaa qalbigiisa degaya waa in lagala baratamaa waa in looga horeeyaa intaanay wax kala gelin oo aanay qabyaalad gelin oo aan qudhun gelin oo aan qashaabiir gelin in siirada nebigu qalbiga degto ubadka yaryar aad bay muhiim u tahay waa qodobka labaad walaalayaal akhlaaqdii cajiibka ahayd ee ilaahay uga markhaati kacay oo ficlan baragti kalaad helaysaa wa innaka la calaa khuluqin cadiim aadaabtii qaaliga ahayd ee nebigu sheegtay yuhi addabanii rabbii fa axsana ta'diibi nin walba aabihii baa koriyo edbiya aniga ilaahay baa i koriyey buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo i edbiyey waxaan kheyrka iyo kheyr ku-xigeenkayba ku dhaafay edabtii ilaahay baa wataa taasoo ficlana waad helaysaa wata afraada walaalayaal nolosh shareecadii dhammayd dabaqitaankeedii weyn haddii lagu idhaahdo diinta ilaahay ma la dabaqo ma la fuliyey siiradaa u ah markhaati qodob kastoo diintu ammaantay ficilkeedii baad ka helaysaa qodob kastoo diintu cayday ka tageedii baad ka hegaysaa waa tadbiiq camaliya weyn intaa waxaa dheer diinta tadarujkeedii iyo sidee u soo kobcaysay ayaad la soconaysaa isagoo nebigu keligiiya oo lagu leeyahay qum fa andir ayaad akhriyaysaa iyadoo la ballaadhay baad akhriyayo meel lagu diraasaynayo daarul arqam inu abi arqam markaskii koobaad baad akhriyay waxaad akhriyaysaa iyagoo maki qaadi weyday oo loo hijroonayo xabasha waxaad akhriyay iyadoo la qixinayo oy xaggaayo madiine tegayaan iyagoo dowlada aasaastay oo calan taagtay oo ciidan yeeshay oo kala dambayn leh waxaad akhriyi doontaa iyadoo ilaahay leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum waxaad la soconaysaa tallaabo tallaabo si ay diintu u kobcaysay waxaa intaa dheerood ka faa'iidaysaa waxaa la dhahaa atadaru fi tashriic marka cid la tarbiyeynay marka cid axkaam loo sheegayo in aayar aayar loo baro diintu markay wax waajibinayso mar ma wada riddo salaada aynu tukanaynaa afar darajay soo martay soonkaynu soomaynaa saddex darajuu soo maray
خمرك الله حرمي أفر درجو صومري كل هذه حلية ذا الله فافاهنيا لكن ما حد هليسا إن آير آير وحلو وضو ومرك وحلو كبعين أيو أن توصلوا قود الرنين وقدم بين ولا ليا سيرادا قف علم دينيد له وعالم وكمرنا مبجرو هدو تفسير ديغيو آياتهاني حالدهي كورميان يا واقعي كورميان وينو أقول دير يولي هدو حديث مريني حديث كان قومتي لغويون يا صوابتي كنتي يا ظروفها كو قداما وينو كورمي كرا فقه هدو مريني فقه كان يقول لي هاي حليو يا تاريخ قارو لي وينو قراناي هدو ديغيو عربية ويسو قليسة ميل شريعة كميدة وأني سيرت سوبر المجد سأوجد بوحو لها علي ابن الحسين ابن علي بن أبي طالب زين العابدين كنا نعلم مغازي رسول الله كما نعلم سورة من القرآن مغازي علينا سيرة علينا هذا وحول وحنا لبرجري النبي قد عدوين كيسي سيدة سورة القرآن كان الله بره أيانا لبرجري تابعي أصحاب تبرس مركب ولا ليال مناسبة جريدة على سيره رحمه الله رحمة واسعة وإن اللي رأي وايل بكبرنا إن السيرة النبي جن آذو برنا وعلم آذو بلارن وعجيه سكوت هذا وعلم أضوح بدن كلام بحدوته نلاش هذا نك جوابي قط بخيجو دم يا وحية نبي جن الصلاوات ربي والسلام عليه وحو صامري وح الله وح ابن آدم صامرين توقف بدن حكمة دون وح تاعي إلا جقد يدو هذو سيد النبي هذا قار أرما قارنا صامر لا أرما قارنا أنو صامر لا هاي أرما أنو صامر لا جقد مطيدة لكن النبي جانا أنت نلاش توقف بدن بو صامر مصائب تيجي هذا الكود دا أبيه ما بو أرجو وكهار بو كودين تي هو يدينا يرام بيكعدي بنت أو وين كذلك يسقو يربو دين تي هذا مصائب بوكو بطال أدرتشي نقطة أقول نقطة حجرات كذا ينسى. قري كلو كنا ولا أدير كي أبي طالب هذا ينورش قري كلو كجيسو هل كاسات كذا ينسى. يران هذا كجادي دوت كش قيسو يران بكش قي وعاد كر راعي ولا عقد صوغ شنا أدير كي كوكرني. هذا سفر أيام على أبو حدية جناسي كذلك النبي قلنا وأبو حد مر أدير كي بور راعي مر نحولها وحقادي خديجة عيد كلو شغالو نقضي. نبي قو آبا ولا يسبوها وتدبع عيالا دالي دمر بدن بو كورسدي إن عاسوكا قدرين ينكا دمر كبدن وحوها إمام صلاة وحوها قائد إيهو قامية دقال وحوها معلم وحما تعلم يوبرا ويعلمهم الكتاب خطيبوها افتحماء وحوها لتالية صحابتي صلى الله تالية أووبو نغضي ووبتكو أووبوها أيو تور توريتي وحوها أرماها دبده أيو قال يشري وراقين فقره أيو بقرده الله خدابي ودين تهو بندقي سفيرو سمي سني وخلق هذا مكو بكرينو فرده فولي وعبد الله أنس مالك وتلمامي مالنتي خيبر لقلي أنجي النبي قاترتني إلى طبيشي ونبي عري فرسكو أي تلبيه صبرني إلا بوديها أما بابور كأذو أريدو أما هم كسيو عنو قد قال لم يتقال نبي صلوات ربي وسلامه عليه إلى أوحو قاري نلا إلى أبي أبي بن خلف أبي بن خلف أيا إلا مكوها تبي تري إلى مكوها تبي تري ولن تري محمد وكالي فرس مالو وحرم بوتصا فرس كامارة تها أدو هالكا كوحري مالو والبيت تاسو هيدا سيا وكان كبدل لها أنصار نبي قلنا حكولا بل أنا أقتله ما أنا كبدل لها حقيقة وصار way kala taga maalin galuu yara waka farasti iyo waki aan kugu dilay nabi wuxuu raamay ana ku dilaya maalintii xud iyadoo muslimiintu jabeen oo nabiga in yar ilaalinaysu soo orday ayna muhammad la najootu innata ma muhammad haduu badbaadana badbaadi mid kaayu ba dhimanayo way nabi wuxuu u banay iidiba hootadi warankiiba lulay oo eegtay ninkana uu dahaaday madaxa wuxuu ku xiran yahay koofiyad mareen inta kalena wuxuu ku xulayay duruucdi birtahay dhuntu baabanaan inta luqunta halkii uu kali shaamay in yaro badne bi xagatay wuxuu ku noqday ciidamadii
isagoo sida saca u dinaahiyaya isagoo sida saca u ciyaya ayuu ku noqday hor way la yaaga horey ah saad noqotay xagti yar baa kugu taalay maxaad la qaylanaysaa wallaahi waa maxamedo iska daawarane candhuuf hadduu igu tufo wuu igu dililaa horuu ii sheeg oo maxaa waday haddii hore laguu sheegay xaguu orday haddii hore loo sheegay low basaqa calaya laqatalanii buu ihi waa say u hubeen rutiisa candhuuf hadduu igu tufaa baan u dhimanayaa buu ihi iska daawarane suu ciyayay saddex habeen kadib u dhexda kusii dhintay waa gaalka keliya nebigu gacantiisa ku dilay mid labaad lama hayo waa markuu nebigu yidhi ashaddu nnaasi cadaaban man qatala nebiyan aw qatalahu nebiy dadka waxa ugu cadaab badan nin isagu nebi dila ama nin nebi dilo isagu muxuu noqday kii nebi dilay buu noqday markaa waa siiro ballaadhan oo nooc walba laga helayo oo aynu aad iyo aada ugu baahnay in la daraaseeyo lana barto waxaynu u weydiinaynaa ilaahay subxaanahu watacaala caalimkaa dhintay iyo culimmadii kale dhibatiya meytideennaba allahu naxariisto innagana ilaahay aan uga daba naxariisto kuwa diintooda iyo siirada nebiga barta allah inaga yeelo